waxa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad uu musharaxnimadiisa xildhibaan uu ku shaacinayay liibaan maxamed cabdi oo u tartamaya kursiga uu tirsi lambarkiisu yahay 102 islamar ahaantana lagu dooran doono magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gado kulankan ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada kursiga wax ku leh sida dhaqanka dhallinyarada iyo haweenkaba ugu horeyn odayaasha dhaqanka ee madasha kubada sugnaa iyo dhallinyarada ayaa si isku mid ah u sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan liibaan islamar ahaantan ay u hibeeyeen inuu noqon doono mudanaha matali doono 4 sano ee soo socota wixii calaf ah ilaahay baa bixiyey calafka idna calaf xuquuq kuma siin karto idna xuquuq kuma diidi karto laakiin waxaan diyaar u nahay inaan garabka idinla taagnaano oon idinku gacan siino oo nafteena u hurno kunkeena u hurno har iyo habeen u taagnaana barnaamijkaas walaalkii lasoo dhaweeyo adigana ku kalsoonow wuxuu ilaahay kuu diiday maayna inaan annaga waxba kuu diidanayn kama furan baan kugu soo dhaweynaynaa 20 sana la fadhiyey waxaana lama qaban wixii la qabteen hal bacaad lagu lisay noqdeen anoo hadal ku sii dheeraanayn dad badan ay sugaayo walaalayaal mudana waxaa laga rabaa fadhiga inaad ta kicisid dadka adna fadhiga ka kacdid aad iyo aad oo noo qaabilay asagana aad oo sharaftiisa iyo midnimadiisa iyo kartilimiisa ayoo waaweyn oo dabeelga waaweyn oo maanta musharax ah oo liibaan ahayn waaweyn oo laakiin liibaan allahu akbar alinay madaxiisa kor allah ka dhigo kaalmo suugaaneed ayaa dhaxtaa looga dhigay munaasabadda iyadoona hadiyada lagu maamuusay musharax liibaan gabagabada munaasabadda waxaa hadal kooban jeediyey musharax liibaan liibaan maxamed cabdi waxaana khudbadiisa uu diiradda ku saaray waxa uu qaban doono haddii la doorto gaar ahaan waxa uu sheegay in laga heli doono matalaad dhaba oo dadka iyo deegaankiisaba ah qodobka koowaad oo aan u wada baahannahay waxa waaye qodobka ah xuquuqda beesha nagu yar in aan kordhino si wada jirna ah u kordhino waa qodobka noogu muhiimsan keligayga ma kordhin karo ilaah baa wax kordhin kara laakiin dadaalkiina ku imaanaysaa waa in aan xuquuqda naga maqan dhan kastaba ahaatee aan ku dadaalnaa anigana waxaan rabaa inaan kaalin weyn ka qaado qodobka labaad wuxuu yahay in la sameeyo investment ama annaga dhexdeena aan intaan investment isku sameyno aan sameyno shaqo abuur muhiimadda ugu weyso oo dhallinyarada halkan taagan ay sugayaan isbeddelka ugu horreeya waxa waaye shaqo abuuris qodobka saddexaad oo aad iyo aad muhiim u ah iskuullada waxaa u malaynayaa in ay aad noogu yaryihiin ilaa 2 ilaa 3 marka waxaa muhiim ah dhallinyarada idan shaqayn doonto hadduu ilaah yiraahdo waa in 4 qodob ee meel ku qortaan anigana ee ay ahaato ballani axda hortiina aan ka galaayo iskuullada in aan kordhiyo waa qodobka saddexaad ugu muhiimsan iskuullada muhiim waay qodobka afraad waxa waaye qodobka isbitaalada ama NHS-ka loo yaqaan oo xaafadaha ku dhex yaalo haddii maamooyinkii ama gabdhaheena ay umulaan meel ee lala cararo ma lahan marka taasna waa muhiim soo marka in aan raadino ama aan samaysano meeshii qof markuu ku dhaawacmo gobolkii loola soo ordi lahaa magaalada muqdisho annaga meesheeni investment ku samaysano aan u sameyno at least 1 ama 2 maxamed cali maxamed tv ga shabeelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet